dugsiga dawliga ah ee hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacalibaax ee magaalada Hargeysa ayaa saaka si ballaaran oo baaxad leh uga qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee lagu sameeyay dooxa xaafaddaasi. Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur oo gacan dheeriye ka helaya ardayda kala duwan ee dhigata dugsigaasi ayaa xilli hore oo saakaba xaadirku ahaa goobtan laga sameeyay nadiifinta, waxaana si weyn uga qayb qaateen ardayda iyo sidoo kale maamuluhuba intii ay socotay nadiifintaasi. Markii uu howlgalkaasi soo dhammaaday, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkan iyo sidoo kale ardayda oo ka dareen celiyo ololaha ay saaka sameeyeen. Kula hadlay markaasi afka macallimiinta, saaka waxaanu hiirtii hore usoo jarmaadnay inaanu nadiifino doox ka mid ka dooxyada marka magaalada Hargeysa, khaasatan doox markaasi xaafadda Kililka. Wadalkiisii markaasi ardaydii iyo macallimiintii si fiican baa looga soo qayb galay. Iskuullo kalena way joogeen marka iyagu laftooda oo maanta lama hawl yaraysanin. Marka waxaan oran lahaa inta qashin kugu jira iyo marka cudurkuna kugu jira yaan loo kala harin, gacanta la wada saaro, nadaafadda aynu ilaashano. Marka maanta nadiifinta aynu samayna ee waxa weeyaan aadka u ballaaran caawa, haddii marka laiskaga looga dambeeyo tuka la soo dhiga marka waa mushkilad. Marka dadka marka agaarka doox xaafadda degina marka iyagu ka qayb qaata ilaalada markaasi oo ha eegaan ciddii markaa soo dhigaysa ama xashiiskeenasa ilaaliyaan. Magacaygu waa Jamiile Cabdi Abakar, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Primary School oo dugsigii saddexaad ee halkan ka qayb qaadanaya inuu ka ururiyo qashinka dooxa xaafaddeeda Sheekh Nuur. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, anoo afka ardayda, afka fasalkayga, afka iskuulka Sheekh Nuur oo dhan, ardaydiisa anoo ku hadlayaan kala qaadaynin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, halkan waxaan u nimi inaan nadaafadinno dooxayaga, weliba dooxa biriishka. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, intii ugu badneyd waan ka qayb qaadanay. Waxaana geestooda si weyn ugu mahad celiyey maamulaha iyo sidoo kale ardaydiisa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda hoose uu ka mid yahay xogeyaha dowladda hoose, gudoomiyaha degmada Gacalibaax oo ku ammaanay doorka ay ku lahaayeen saaka ololahan ballaadhan ee laga fuliyay xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacalibaax. Waa iskuulka Sheekh Nuur ee xaafadda ku yaalla Kilalka, waa iskuulka rais ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa, waa iskuulka Tawxiid ee ku yaalla xaafaddeena sare ee Geerasho Aadan. Dhammaantood taariikhdu way xusi doontaa. Iskuullada maanta halkan sida xoogga cududooda u soo bandhigay, iskuulka Tawxiid waad arkaysaa sida u muuqdo, Sheekh Nuur, iskuulka rais, dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan halkan leenahay. Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee saaka sameeyeen. Waxaanu sidoo kale fariin dheer u diray ardayda kala duwan ee dhigata dugsigaasi isagoona ugu baaqay inay mar kasta ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa ilaaha subxaana watacaala ina abuuray mahadda ilaahay kusoo ku, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee ku yaalla xaafadda Kilalka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardadeeda qaaliga ah ee dugsiga dhigata Sheekh Nuur, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad oo hareerahayga taagan oo saaka lixdii barkii u soo jarmaaday inay dooxa xaafadda Kilalka inay ka qayb qaataan nadiifintiisa si loo ilaaliyo bilicda xaafadda iyo nadaafadda xaafadda diinteennuna maadaama ay tahay diin nadaafadeed. Markaa dhammaan waan u mahadnaqayaa ardadeeda. Waxaan leeyahay waxa tiin beri toole kuwii dalkan xukumayay ee noqonayay macallinka, ee noqonayay dhakhtarka, ee noqonayay askariga, ee noqonayay madaxweynaha, ee wasiirka noqonayay. Marka waa inaad dalkiina saaad u jeceshihiin ee kalsoonida ay ku jirto dal jacaylka waa inaad u jeclaataan insha allah dalala. Waxay farxad geliyey inaan arko ardadeedii oo si qiiro leh, iyagoo aan muxuu hayay cidna isku tusaynin, si qiiro loo wadeenadi ku jirto ay si fiican ay u sameynayeen inay dooxa u dhex galaan oo nadiifiyaan. Waxaan aad u xusayaa anigoo halkaas soo socdaan waxaan arkay ardayad garawaaga dhex gashay, waanu yimid oo waxaan ku yidhi adeer garawaaga dhu inuu kaa ridin nacam, si qiiralay nadaafadda uga qayb qaadanaysa. Marka taasi waxay ii farxad gelisay inay ardadu tahay kuwa dalkooga jecel, jecelna inay wax ku bartaan, madaxna beritoola ka noqdaan. Marka inaan lagu hamiyin in dalka laga tahriibo, waad aragteen dadkeennii taariib baa dhammaysay, intii ka hadhay waalidka hayna boholyow iyo calolxumi la nool yihiin. Marka waa inaad noqotaan aqoonyahanada beritoola insha allah dalada. Waan idii ducaynayaa.
waxaan kaloon si gaar ah doonayaa inaan mahadnaqo aqoonyahanada iskuulka wax ka dhiga macallimiinta hareerahayga taagan oo iyaguna saaka baaniga xataa iga soo horreeyey oo qaariyagoon qureecan lixdiba yimid si ay allah uga qayb qaataan waxaan leeyahay ajar iyo xasanaadka waxaad ka helaysaan dalka iyo ubadkiinaad ka helaysaan insha allah hadala lahdo cabdikariim bishaawi telefishinka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo wa telesom afka dahab blas ya casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas